kusoo dhawaada ahna hogaamiyihii ciidamada jamhadda yasir ciidan kusoo dhawo diyaar baynu yihiin tababarka in loo xiro tababarkii anoo ah taliyihii ciidanka guud. bismi illaahi raxmaan raxiim. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watarda. ilaahay ayaa mahad iska leh qabla kulli shay noo ogolaaday inaanu marxalado badan soo marno. maantana aanu taagannahay maalmihii aanu doonaynay maalin ka mid ah. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. maantay oo taariikhdu tahay 13-kii bishii sagaalaad 2020-ka waxaa soo xirmay tababarkii u socday jabhadda ka jirta gobolka Gardafuu, taas oo soo bilaabantay ama tababarkeedu uu bilaabmay 24-kii bishii 4-aad. ilaahay ayaa mahad leh marxaladaha kala duwan ee aanu soo marnay. mahadda labaad waxaa iska leh taliyaha ciidanka hogaaminaya iyo taliya ku-xigeenka. mahadda saddexaad waxaa iska leh tababaraha ciidanka, kaasoo aanu aad uga mahadcelinayno tababarkiisa iyo xirfadda aqooneed oo uu leeyahay, kaasoo xirfadiisu ay ku salaysan tahay ilaa 45 sano. mahadda afraad waxaan u celinaynaa ciidanka nahortaagan ee heeganka ah ee tababarkoodii soo dhammaystay, ciidankaasoo ah dacfaddii labaad ee intaanu tababarka wadnay soo baxda ee ay soo saaraan taliyayaasha iyo tababaruhu. jabhadaani sida horeba loo ogyahay waxay ka asaasantay gobolka Gardafuu, waxayna u asaasantay asbaabo jira kuwaasoo ka jira dowladda Puntland. jabhadu waxay u asaasnaanaysaa insha allaahu ilaa hadafkeeda ay gaadho sidaanu horeba ugu balanay. aad waxaan ugu mahadcelinaynaa deegaanka iyo dadka reer Gardafuu meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba. waxaan u mahadcelinaynaa meel kasta oo ay Soomaaliya joogto. waxaan leenahay meel kasta waxa ka jidha waxa aanu tabanayno iyo wax kasii waaweyn. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo waxa wanaagsan. waxaan aad ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba allaha awood kasta iska leh ee marxaladahan na soo mariyey. ciidanku maantay ayuu dacfaddii labaad tababarkiisa u xirmayaa. ciidanku wuxuu u joogaa hadafyo badan ee aanu horay uga soo hadalay. horay waxaanu u sheegnay insha allaahu tallaabada aanu qaadayno oo tallaabo kastoo aanu qaadno inuu ka dhammayn doono ama hadal kastoo aanu sheegno inuu ka dhammayn doono ficilkiisa oo dhab ah. waddadii ayaanu ku taagannahay waanu ku taagnaan doonaa. ciidankan tababarka u xirmay ma aha inay ciidan tababarka uu ku joogsanayo intaas. ciidankan ayaa dhammaystay, dacfado kale ayaa soo gelaya, meesheeda ayaa tababaru ka soconayaa. shaqadii iyo higsigii lagu talagalay meesheeda ayay ka soconaysaa. ilaah ayaanu ka rajaynaynaa guul, ilaah ayaanu ka rajaynaynaa waxa aanu doonayno oo aanu u aragno inay tahay waxaanu xaq u leenahay inaanu ku guulaysanno. mahad waxaanu uga mahadcelinaynaa dadka reer Gardafuu ee si gaara noo garab taagan,
dhinac kastoo ay tahayba. Waxaanu caalamka iyo cid walba Soomaaliyaba u sheegaynaa inaanu nahay dad xuquuq ka maqan ka doonaya Puntland. Asaaska iyagu horena wax kale uma ahayn, looma qorshaysna tallaabo dalka iyo dadka wax u dhimaysa inaanu qaadno, laakiin waxaa noo qorshaysan tallaabo aanu xuquuqdayada ku doonanayno inaanu qaadno meel kastoo ay gelayso. Sidaa horena nooga barateen, ballantayada aanu sheegno iyo hadalka iyagu waa islahaan jireen, haddana waa islahaan doonaan insha Allah. Tababarku ciidanku markuu u xirmo, tababar baa soo gelaya, kuwa kalena waxay qaban doonaan insha Allahu shaqooyinkii loogu talagalay. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Tababarkii saasuu inoo ku xiran yahay, insha Allahu shaqooyinka iyaga iyo wixii noo yaal baanu qabsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kusoo dhawaada ahna hoggaamiyihii ciidamada jamhada yusir ciidan kusoo dhawow diyaar baynu yihiin tababarka in loo xiro. Tababarkii anoo ah taliyihii ciidanka guud. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي أيام ما حدث كله قبل كل شيء لو أقول راضي إن أنا مرحلة بدن صوم مرنه ما أنت أنا تاجنا هي مالمه أنا دوني مالك مالي كمده. الحمد لله رب العالمين. مانتي او تاريخ دو تهي صدح يتوانكي بشي السقارات لبكون يلا باتنك وحا سو حرمي تببركي اسعضي جبهدا كجر تقبل كقردفو تاس او سو بلابنتي ama tababarkeedu uu bilaabmay afar iyo labaatankii bishii afraad. Ilaahay ayaa mahad leh marxaladaha kala duwan ee aanu soo marnay. Mahadda labaad waxaa iska leh taliyaha ciidanka hogaaminaya iyo taliya ku-xigeenka. Mahadda saddexaad waxaa iska leh tababaraha ciidanka, kaasoo aanu aad uga mahadcelinayno tababarkiisa iyo xirfadda aqooneed oo uu leeyahay, kaasoo xirfadiisu ay ku salaysan tahay ilaa 5-4 sano. Mahadda afraad waxaan u celinaynaa ciidanka nahortaagan ee heeganka ah ee tababarkoodii soo dhammaystay, ciidankaasoo ah dacfadii labaad ee intaanu tababarka wadnay soo baxda ee ay soo saaraan taliyayaasha iyo tababaro. Jabhadaani sida horeba loo ogyahay waxay ka asaasantay gobolka Gardafuu, waxayna u asaasantay asbaabo jira kuwaasoo ka jira dowladda Puntland. Jabhadu waxay u asaasnaanaysaa insha Allahu ilaa hadafkeeda ay gaadho sidaanu horeba ugu ballanay. Aad waxaan ugu mahadcelinaynaa deegaanka iyo dadka reer Gardafuu meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan u mahadcelinaynaa meel kasta oo ay Soomaaliya joogto, waxaan leenahay meel kasta waxa ka jidha waxa aanu tabanayno iyo wax ka sii waaweyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo
waxa wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba allaha awood kasta iska leh ee marxaladahan na soo mariyey. ciidanku maanta ayuu dacfadii labaad tababarkiisu u xirmayaa. ciidanku wuxuu u joogaa hadafyo badan ee aanu horay uga soo hadalay. horay waxaanu u sheegnay insha allahu tallaabada aanu qaadayno oo tallaabo kasto aanu qaadno inuu ka dambayn doono ama hadal kasto aanu sheegno inuu ka dambayn doono ficilkiisa oo dhaba. waddadii ayaanu ku taagannahay, waanu ku taagnaan doonaa. ciidankan tababarka u xirmay ma aha inay ciidan tababarka uu ku joogsanayo intaas. ciidankan ayaa dhammaystay, dacfado kale ayaa soo gelaya, meesheeda ayaa tababaru ka soconayaa. shaqadii iyo higsigii lagu talagalay meesheeda ayay ka soconaysaa. ilaah ayaanu ka rajaynaynaa guul, ilaah ayaanu ka rajaynaynaa waxa aanu doonayno oo aanu u aragno inay tahay waxaanu xaq u leenahay inaanu ku guulaysanno. mahad waxaanu uga mahadcelinaynaa dadka reer Gardafui ee si gaara noo garab taagan dhinac kastoo ay tahayba. waxaanu caalamka iyo cid walba Soomaaliyaba u sheegaynaa inaanu nahay dad xuquuq ka maqan ka doonaya Puntland. asaaskayagu horena wax kale uma ahayn, looma qorshaysna tallaabo dalka iyo dadka wax u dhimaysa inaanu qaadno, laakiin waxaa noo qorshaysan tallaabo aanu xuquuqdayada ku doonanayno inaanu qaadno meel kastoo ay gelayso. sidaa horena nooga barateen, ballantayada aanu sheegno iyo hadalkayagu waa islahaan jireen, haddana waa islahaan doonaan insha allah. tababarku ciidanku markuu u xirmo, tababar baa soo gelaya, kuwa kalena waxay qaban doonaan insha allahu shaqooyinkii loogu talagalay. hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. khayr baan idiin rajaynayaa, tababarkii saasuu inoo ku xiran yahay. insha allahu shaqooyinkayaga iyo wixii noo yaal baanu qabsan doonaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.